iyadoo abaaraha ka jira guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto ee abaaro badan ay ka jiraan ayaa waxaa deegaanada hoosta gobolka Ceyn maanta la gaarsiiyay biyo dhaamin loo sameeyay dadka halkaasii ay abaaruhu ay saameeyeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhodle nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac. Hay'adda ka shaqeysa arrimaha khayriga ee Al-Rahma ee fadhigeedu yahay dalka Norway ayaa maanta biyo qaybin ka sameysay deegaanka ka tirsan degmada Buuhodle oo biyo qaybintani ay ka fulisay jumciyadda Al-Wafa. Waxaana maanta 5 booyadood oo biyo ah la gaarsiiyay tuulada Qararo oo dhanka bari ka xigta magaalada Buuhodle halkaas oo ay ku sugnayeen qoysas badan oo u baahan in loo gurmado loona sameeyo biyo dhaan, kuwaasi oo biyaha loogu dhaaminayay foostooyin iyo weliba baraagaha biyaha kaydiya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Dr. Cabdishafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhodle, isagoona faahfaahin ka bixiyay biyahan maanta ay qaybiyeen ee jumciyadda Al-Wafa. Abaartan hadda waxaan joognaa magaalada Qararo oo ka tirsan degmada Buuhodle. Waxaan soo gaarsiinay deeq biyo ah oo ka timi hay'adda Al-Rahma oo hay'ad khayriya ah, xarunteeduna ay tahay Norway. Marka biyahaas oo aan wadno foostooyin marka 260 barmiil baa soo gaaray. Dhulkan aad baa loogu dhibaataysan yahay, biyo aan badanna way ka jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu roobna noo shubo, iyagana waxaan leenahay u qaybiya magaalada gudaheedana waa loo qaybiyey. Degmooyinka miyigana waa kan baraagihii loogu shubay, marka dadna waa tii miyiga. Hay'adda Al-Rahma waxayna soo gaarsiisay 260 barmiil oo biyo ah oo miyiga iyo magaaladaba leh. Haddii aanu nahay tuulada Qararo, hay'addaas iyaqda biyaha ee dadku u dhibaataysnaa miyi iyo magaalaba ay soo gaarsiisay, waanu uga mahad celinaynaa Al-Rahma. 114 ku soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxa weeye waa ka guddoonay, waxay noo keenay 260 barmiil oo biyo ah. Waana ka guddoonay, waana soo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa biyo naga soo gaaray, Al-Rahma naga soo gaaray. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa dadku ah raaday, waan arkaysaan sawirkiisa. Haddaan naxariista Ilaahay diinayna biyaha loola soo kordhiyo, baan doonaynaa insha allahu tacaala inay noo timi mucaawino biyo ah oo ka kooban 260 foosto oo ay noo soo dirtay ayat Al-Rahma khayriya oo ay fulinayso ayatu jamciyatu Al-Wafa Buuhodle. Aad iyo aad iyo aad baanu bacdi xamdillaah ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka. Da jigta ayaa ahmid saameysay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Ceyn. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishka Caalamiga SBC, Buuhodle.